garaadka guud ee s c khaatuma garaad jaamac garaad cali oo afka furtay isagoo bannaanka keenay sira culus madaxweyne xasan sheekh iyo xamse oo somalilan ku taageeray xasuuqa shacabka laascanood xilli uu garaadka ka codsaday in xildhibaanada ay mooshiin culus xilka kaga tuuraan xasan iyo xamse oo dalka burburiyey dhadhaqaaqyo culus oo saaka ka soconiyo laba aag oo ka mid a duleedka magaalada laascanood xilli ciidamo sc kaatuma ka mida oo aada u fara badan ay gaareen aagagaasi xogtii ugu dambeysay dhadhaqaaqyadan iyo xaalada aagagaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade mucaaradka cusub oo xalay shiray koor shirka maanta ka furmaya magaalada muqdisho waxaa laga filan kara shirka xasan sheikh iyo mucaaradka iyo qodobada ugu adag ee horyaalla shirka cosoble oo fariin culus u diray xasan iyo madaxdii hore koor furitaanka shirka maanta qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa braham jawareedkeena daawadayaalintaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi fadlan muuqaalka laigetob unaa sii sheer garae saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyay baraha bulshada nagu soo biira daawade haddeytaha markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka wararkaa ka imaanaya duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa kusoo waramaya in dhadhaqaaqyo culus ay saaka ka soconayaan laba aag oo ka mid a bariga iyo galbeedka duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dhadhaqaaqyadan culus ayaa laga dareemay labadaasi aag waxaana halkaasi gaaray ciidamo fara badan oo ka mid a s c katumo kuwaasi oo soo gaaray magaalada laascaanood habeenkii xalo ahaa ciidamadan fara badan ayaa waxa ay ka yimaadeen qaarkood gobolka sanaag halka sidoo kale qaar ka mid ay ka yimaadeen gobolka nugaal ciidamadan oo wata dabaabadaha iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa magaalada laascaanood soo galay habeenkii xalo ahaa sidoo kale waxaa la arkayaa ciidamadan faraha badan iyo sidoo kale gaadiidka dagaal kuwaasi oo xilligan gaaray aagaga bari iyo galbeed ee magaalada laascaanood xogaha ayaa sheegaya in halkaasi ay somalilan ka wado dhadhaqaaqyo culus saacadihii lasoo dhaafay ciidamadan dheeriga ee halkaasi gaaran ay ka dhigan tahay in dhanka s c ay iyagana ku jiraan diyaar garow dagaal oo mar walba la filan karo in halkaasi uu dagaal culus ka dhici karo dhadhaqaaqan ayaa imaanaya xili maalmihii lasoo dhaafay ay degan tahay xaaladda aagagaasi walow labada dhanba ay dhadhaqaaqya culus wadeen dhanka sc waxaa soo gaaraya ciidamo fara badan oo kasoo kala baxay gobollada kale ah nugaal iyo sidoo kale sanaag kuwaas oo soo gaaray magaalada ciidamadan ayaa wata hub aad u fara badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyagoo qayb ka noqonaya gurmadyada ciidan ee halkaasi gaaraya dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xili magaalada laascaanood maalmihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen shirar looga arrinsanayo abaabul dagaal iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dagaal culus oo halkaasi ka dhaca waxaana mar walba halkaasi xogohu ay sheegayaan inuu ka dhici kara dagaal culus oo dhex mar ah ciidamada s c khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka somalilan ee halkaasi isku hor fadhiya dhanka kale tana garaadka guud ee s c khaatumo garaad jaamac garaad cali ayaa afka furtay isagoo bannaanka keenay xogo culus garaad jaamac garaad cali garaadka guud oo ka qaybgalayay kulanka jaaliyada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobollada sc khaatumo ee sool sanaag iyo cayn ayaa shir weyn ku yeeshay magaalada nairobi ee dalka kenya waxaana gabagabadii shirkaasi bannaanka keenay xogo culus garaadka guud ee sc khaatuma garaad jaamac garaad cali isaga oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka garaadka guud ee sc garaad jaamac garaad cali ayaana ka qayb galay shirkaasi waxaana ka soo baxay eedeyntan loo jeediyay dowladda federaalk soomaaliya wuxuuna madaxda dawladda dhexe ka dalbaday in ay hagardaamada ka daayaan midnimada ummadda soomaaliyeed garaad jaamac oo gabagabadii shirkaasi saxaafadda la hadlay ayaa dawladda federaalk soomaaliya ku eedeeyey in ay somalilan garab ku siisay dagaalka ka soconaya duleedka laascanood sidoo kale caalamka ay isaga aadisay dagaalka lagu hayo magaalada laascanood iyaga oo dafiray xasuuqa shacabka ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale gabood fallada sida uu hadalka u dhigay garaadka soomaaliyey xukuumadda maanta jirtay yaana nalagu hadlayn afka ka dhowran maayo waxay somalilan ku garab siinaysaa duqaynta ay ka wada laascanood ayuu yidhi garaad jaamac garad cali sidoo kale garaadkan ayaa sheegay in caalamkii ay uga dacwoon lahaayeen somalilan ay ka hortaagan tahay dowlada federaalk soomaaliya oo ku doodeysa inay xal u keenaysa xiisada laascanood sida uu sheegay garaadka waxaan ogahay in adduunkii dhaleecayn lahaa waxa somalilan ay laascanood ka wado iyo gabadfalada ay ka hor istaagsan tahay dowlada federaalk iyagoo dhahaya xaalka intaasi annaga ayaa hayna waxaana cadaynaya in wax xal ah aysan hayn dowladda dhexe ayuu yidhi garaadka guud ee sc garaad jaamac garaad cali sidoo kale garaadka waxa uu sheegay in dowlada soomaaliya ay dagaal kala hortegi doonaan haddii ay cadaato inay wax ka waddo qorshaha dalka lagu kala goynayo ay somalilan la jirsato garaad jaamac wuxuu caddeeyey in haba yaraatee wax wadahadala uusan u socon iyaga iyo somalilan sidoo kalena aysan arkin xal ay waddo ama ay raadinayso dowladda dhexe madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka waxaan leeyahay idinkaa la idiin dhaariyay ilaalinta midnimada soomaaliyeed waaaad kasoo bixi weyseen ee dadka halganka ku jira ee midnimada raadinaya halu gooynina ayuu yihi garaad jaamac garaad cali dhanka kaleetana mucaaradka cusub ayaa xalay ku shiray magaalada muqdisho kohor shirka maanta ka furmaya magaalada siyaasiyiinta mucaaradka cusub ayaa xalay kulan wadatashiga ku yeeshay magaalada muqdisho kohor kulanka maanta ka furmaya caasimada ee u dhaxeeya iyaga iyo madaxweynaha dalka xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo um, Mugda, usub, u muuqda inuu yahay hogaanka aana la dooran ee mucaaradka cusub ayaa qoraal uu soo dhigay facebookka faahfaahin kooban uga bixiyey kulankii xalay waxaan caawa isugu nimid kulan wadatashi oo aan looga arinsanayo shirka berito ka dhici doona magaalada muqdisho waxaan u um, mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalk xasan sheikh oo gogosha fidiyey waxaana rajaynayaa in kulanka uu noqdo mid miro dhal ah ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed guddoomiye shariif xasan sheekh aadan ra'iisul wasaare hore cabdiweli maxamed cali gaas ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid ra'iisul wasaare xasan cali khayre ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee ridwaan xirsi maxamed wasiir cabdinuur sheekh maxamed xildhibaan cabduqaadir cosoble cali vilo soomaaliya ayaa shalay sheegtay in wujeedka madaxweyne xasan sheikh ee shirkan uuu yahay in madaxdii hore ee dalka latashi kala sameeyo oo talladooda uu ka dhiibtaan arrimaha masiiriga ah ee dalka ka socda gaar ahaan arrimaha dib u xoreynta dalka dhammaystirka iyo dib u egista dastuurka dalka guud ahaan iyo siyaasadda dalka iyo qorshayaasha mustaqbalka soo socda ee dalka uu leeyahay inta uu soxdo shirkan ayaa waxaa la isku xog waraysan doonaa xaalada dalka iyadoo madaxda talada dalka hayse ay dhegaysan doonaan talada madaxdii hore ee ku aadan arrimaha masiiriga ah ee qaranka shirkan ayaa waxa uu qayb ka yahay barnaamijka dowladda ee talawadaaga ah iyo wadar ogolka gaarista go'aanada masiiriga ah ee soomaaliya shirkan waxaa ka maqan madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka cudur daartay ka qaybgalka shirkan farmaajo ayaa soo dhoweeyey qabsoomida shirkan ase yeeshee waa uu ka cudur daartay ka qaybgalkiisa sida uu b b c da u xaqiijiyey afhayeen u hadlay madaxweyne farmaajo oo lagu magacaabo cabdirashiid maxamed xaashi duqa dhanka kaleetana madaxweynihii hore ee hirshabeelle cali cabdulaahi cosable oo ka hadlayay shirka maanta magaalada muqdisho uga furmaya madaxweyneha soomaaliya xasan sheikh iyo madaxdii hore ee dalka ayaa soo saaray baaq culus cosoble ayaa madaxda ku shiraysa muqdisho usoo jeediyey inay u turaan dalkan islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii danta guud iyo mustaqbalka dowladnimada aysan u fiirsan dantooda gaarka ah madaxweyne hore hirshabelle ayaa waxa uu si gaara u dul istaagay qodobo ku jiray heshiiskii u dambeeyey golaha wada tashiga qaran kuwaasi oo ka mid ahaa qodobada miiska u, u, u saaran madaxda ku shiraysa muqdisho oou kula teliyey inay si taxaddarle uga fiirsadaan in ra-iisal wasaare laga guuro laguna beddelo madaxweyne ku-xigeen waa xaaladda soomaaliya oo la geliyey khatar aada u weyn dhanka kalena waxay qiimatiraysaa baarlamaanka ayuu yidhi cali cusoble sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la fududeeyo doorashada madaxweyneha oo ay xildhibaanada doortaan islamarkaana uu ahaado madaxweyne sharafeed oo, oo weliba sida lagu caddaynayo dastuurka iyo ra-iisal wasaaraha uo gulaysa wasiirada kula yimaado